President Biden has ordered 1,500 active duty troops to report to the southern border. Back with some breaking news, NBC News has learned the Biden administration is considering sending active duty troops to the U.S.-Mexico border. Patrol says it has hundreds of migrants in custody. We're told they were detained. واحدة قاشان ديجي امريكان كايا تلاذي شكتي ان اي عيدة مريرا داقين دون تاسي اي قعان وقايستان سويدة امنيقا حدودها امريكان كايو مكسيكو قوان كان ايا امانا يحلس لكيشا اي كعبسي قبان ان اي سروك عن مهاجرين تا اسكودي اي ان اي كسو قدبان حدود مركا اي كو ايو طبان كميد مادان حيرادها سعودة الكالي حرير اي كوفيد ساقال ايو طبان qiyaas ci kun iyo 500 askari ayaa la geyn doonaa xuduuda kuwaas oo dheer ku noqon doona 2500 oo hore halkaas u joogay si ay u taageeraan masuuliyiinta ilaalada xuduudaha Mareykanka. This is a hemispheric challenge that demands hemispheric solutions. Working with our neighbors in the region, muddo sagaashan maalmood da shaqaalaha militarigu waxay buuxin doonaan faraaqyo xasaasi ah waxaa sidaasi bayaan ku yiri afiyan u hadlay bintokanka oo lagu magacaabo sareeyo guuto baad reyder marka la gaaro 11ka may maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa qaadi doona xeerka Title 2 iyo 4 tan oo ah xeerada adag oo uu soo saaray madaxweynihiisaga ka horeeyay ee Donald Trump si uu u diido soo galootiga muhaajiriinta uuna u eriyo dadka magaaladoonka iyada oo qiil looga dhigaya caabuqa COVID-19 iyadoo la fudeynayo xeerka COVID-19 oo ay ku jirto go'aankii Isniintii lagu soo afdiray talaalka lagu baahnaa dadka u soo safraya Mareykanka maamulka Biden qiil kale uma heli doona in uu ku adeegsado xeerka 2-4 si loo xakameeyo dadka muhaajiriinta ahi. Freedom. Personal freedom is fundamental to who we are as Americans. Ta beddelkeeda maamulka ayaa qorsheynaya in uu muhaajiriinta ku xakameeyo adeegsiga xeerka 8 oo dambi ka dhigaya kasoo talaabista derbiga sharci darrada ah ee Mexico taas oo qofka sidaasi sameeyay u diideysa in uu mustaqbalka sharci ka helo Mareykanka. Washington ayaa sheegtay in ay rajaynayso in muhaajiriinta iyo magaaladoonka ay hadda isku diiwaan geliyaan wareysiga saraakiisha socdaalka ee xadka iyaga oo jooga dalalkooda ama dalalka ay soo maraan ka hor inta aanay imaan xuduudda. These are human beings, and just like the most of the people that are here, not all, most come from migrant families. tirada muhaajiriinta sida sharci darrada ah ku galay Mareykanka sanadkii 2021 ayaa ahayd tii ugu badneyd ee la diiwaan geliyay tan iyo sanadkii 1960-kii. Sanadkii la soo dhaafay tiradaasi waxay kor u dhaaftay 2.67 milyan taasi oo ka dhigaysa rikoor kale oo aan caadi ahayn. Trey Miller oo sirgaalka ugu sarreeya aabka CBB1 ayaa u sheegay Kongareeska bishii hore in hay'addiisu ay isu diyaarinaysay in ka badan 10,000 oo muhaajiriin ah in si maalinle ah ay ugu soo gudbaan xadka taas oo ka dhigaysa 2,000,000 tirada maalinlaha ah ee soo gashay bishii Maarso markaasi oo weli shaqaynayay ciwaanka 2-4. Wareysiga waa in lagu soo diyaariyay aabka cusub ee CBB1 ka hor inta aanay dadku soo gaarin Mareykanka. Bishii la soo dhaafay aqalka cadda ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in uu dhisi doono xarumo loogu gol leeyahay in lagu hayo dadka socdaalka ah ee ka soo galaya dhinaca Latin America, taas oo ah dadaal kale oo lagu dhimayo tirada muhaajiriinta aan sharciga ahayn ee u soo gudbo Mareykanka. xarumahana ayaa ka bilaaban doona dalalka Colombia iyo Guatemala, waxa ayna baari doonaan soo galootiga ay go'aamin doonaan in ay u qalmaan gelitaanka Mareykanka iyo in kale. Ugu dambeyntii dalalka Canada iyo Spain ayaa sidoo kale ogolaaday in ay qaataan qaar ka mid ah muhaajiriinta kiisaskooda lagu soo celiyo dalalkaasi sida ay sheegeen raahde saraakiisha Mareykanka.